Gabadha yar oo muslima ah oo oradada Mareykanka ka qayb gasha ayaa la sheegay in aanay abaalmarin u qalmin kadib markii ay dhameysay tartanka ay ka qayb gashay. Gabadhan oo degan Ohio ayaa waxay sheegtay in si weyn ay uga argagaxday arrintaasi loo sababayay inay xijaab xidhnayd. Nuur Cabdiraxmaan oo 16 sano jira waxaa kaliya lagu haystay waxa uu ahaa in labiskeeda uu ka soo horjeedo sharciga, taasina waxay ogaatay markii ay ka gudubtay diilinta guusha kadib dhaleecayn iyo xanaaq badan oo ka dhashay arrintaasi. Hay-adda tamarta oradada ee dugsiyada sare ee Mareykanka ayaa sheegtay inay eegayso sidii tartanka sanadka dambe u bedeli lahayd shuruudaheeda. Diimaha ka hor imanaya sheekada gabadhani muslimadda ahi waxay dhalisay dood weyn oo ilaa heer qaran ah oo la xiriirta labiska iyo fuquuqa. Noor waxa ay xilli ciyaareedka dhan u ordaysay kooxda iskuulka ay dhigato, xijaabkeedana mar muusan noqon arrin lagu qabsado ilaa iyo sabtidii oo tartanka uga qayb gashay finalka. Kadib markii qiimeyn lagu sameeyey kooxdeeda, mid ka mid a saaxiibadeeda ayaa la sheegay in goonada ay xiran tahay aysan waafaqsanayn sharciga orodka. Kadib way iska siibtay, sida ay Noor ku qortay barteeda Facebook-ga, laakiin waxba kama aysan dhihin xijaabka ay ku ordaysay, inkastoo ay sheegtay inay aragtay tababarayaasheeda oo si gaara ula hadlaya saraakiisha. Cabdirashiid Maxamuud, Maxamed Cabdirashiid Hudhud, Wararka Star TV.